salamulahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatugu wcanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ee aad si toosa uga daawataan janalkeena haage mediya qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah khasaarahii ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday guriga martida magaalada baar dheere oo sii kordhaya mas-uuliyiin dhaawacyo la kulmay dad isku qoysa oo halkaasi ku dhintay iyo al-shabaab oo baawur buled baruufa u adeegsaday weerarkaasi المال لان او وجه عصب شيء يشي دقال كاستاقين مقال لدى الاسعانوت شايتين انت بردري سوى وجه دي جبهة دي اساسي ارينتاسي اي كوتيميد الشباب وحيق بي اهم بيسكفو قيين اختر كي اهم ان ايقو وكتر سنة وحين الشيقين ان وحشا قايسن كل حين مدحوين حسن شق محمود ودغدقاق حوقن كوذا مقال لدى اسمراء عاصمة دالكا اريتريا haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biira oo kamid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay waa habeennimo ay sii baxayso talaado arbaca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku astaysan tahay afar iy tobanka bisha maarso sanadka labada kun iyo sadex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarneyn warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari nooca aan xabadda karin ee bullet broofka oo maleeshiyaadka ururka al-shabaab saakay bargi ay ku qaadeen guriga martida magaalada baardheere ee gobolka gado guriga martida ee weerarka lagu qaaday ayaa waxaa xiligaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka gado saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaaray nooca aan xabadda karin islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo horey ay u degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka gado ciidanka xooga dalka iyo dad kale oo muhiim u ah howlaha ammaan ee gobolkaasiwarara in weerarka ismiidaaminta ah ugu yaraan laba ruux ay ku geeriyoodeen halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ay ku jiraan gudoomiyaha gobolka gadow axmed buule gareed iyo abaanduulaha qaybta afartan iyo saddexaad korneel axmed cabdulaahi labaale sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qayb ka mida guriga martida degmada baardheere oo sawira laga soo qaaday halkaasi waxay muujinayaan in in badan oo guriga ka mid ah uu dumay wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib tiro hoobiyaala ay ku dhaceen degmada baardheere waxaana guri ku yaalla halkaasi ku dhintay laba carruur oo walaalo ah halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen xiliga uu qaraxa ismiidaaminta ah dhacayay ayaa waxaa la sheegay in xarunta uu ka socday shir gaar ah oo mas-uuliyiinta waxyeelada ay soo gaartay iyo kuwa ka badbaaday khatartan ay uga arrinsanayeen howlgallo ka bilowda qaybo ka mid ah gobolka gado gaar ahaan in jubbada dhexe la weerari karo oo al-shabaab laga saari karo gacantooda ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta weerarka uu ka dhacay waxayna gebi ahaan baxireen wadooyinka soo gala xaruntii la weeraray iyagoo baaritaan kooban halkaasi ka sameeyey qaraxan ayaa imaanaya xili maalmihii dambe magaalada ay ku qulqulayeen siyaasiyiin hor leh uu qaarkood la sheegay in markii ugu horreysay ay tahay oo halkaasi ay tagaan xili sannadihii dambe xiisad siyaasadeed xooggan gobolkaasi uu martigelinayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu waday dhowaan inuu tago magaalada baar dheere iyo magaalooyinka kale ee gobolka godo si uu u xaliyo xiisada ka taagan halkaasi iyadoona siyaasiyiin badan oo halkaasi ku sugnaa madaxweynaha ay ka dhursugayeen sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan marka loo eego xajmiga al-shabaab ee u diyaar garowga weerarkan khatar cusub ay abuurayso maadaama horaan la ogaa al-shabaab baabuurta caadiga ah ay u adeegsan jireen qaraxyada laakiin baabuurta aan xabadda karin haddii ay adeegsanayaan waa khatar cusub oo soo korartay ciidamada dowladda ayaa u qabtay dad dhowr a oo ay uga shakisan yihiin inay fududeeyeen weerarkan qaarkoodna waxaa la warinayaa in laamaha ammaanka ay ka tirsan yihiin somalilan ayaa weji cusub u yeeshay colaadda magaalada laascaanood sheegtayna in colaadaas ay u istaagtay sabab la xiriirta inay taaldarre xooggan oo dagaalka aysan kusii wadi karin ay wajahayaan ciidamadaj c xukuumadda somalilan ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada laascaanood ee gobolka sool oo maalmihii lasoo dhaafay uusan wax dagaal ah ka dhicin nabad aan caga badan ku taagneynna laga dareemayey somalilan ayaa sheegtay in sababtahakisay dagaalka u dhexeeya ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka ah ee ac c ay tahay awooddarri soo food saartay kooxaha kasoo horjeeda somalilan oo dib isku abaabulaya si dhagar kale ay u fuliyaan ayaa lagu yihi war kasoo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi jawiga laascaanood waxauu ahaa mid nabadgelyo oo wax dagalal usan ka dhicin marka laga reebo xabado koobkooban oo mararka qaar ay soo ridayaan kooxaha nabaddiidka ah kuwaas oo ciidamada qaranka ay ka bixinayeen jawaab ku habboon ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda somalilan sidoo kale waxaa lagu yidhi kooxaha nabaddiidka ah waxay toddobaadyadii u dambeeyey ku jiraan guubaabo dagaal oo xoog leh intaas oo tabar kasta ay isku keeneen aysan awoodi karin quwad ciidan oo ay isaga caabin karaan ciidamada somalilan somalilan ayaa sheegtay in ciidamadasa iyo saraakiisha sarsare ee hogaaminaya ay mar kastaa xeerinayaan mirha dhalka wada hadal lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisada dagaal ee magaalada laascaanood saraakiisha sare ee ciidamada ma haystaan amar dagaal iyo weerar dhankooda ka yimaada ayaa lagu yiriy warkan kasoo baxay somalilan ciidamada somalilan ayaa geestooda feejignaan dheeri ah ka qaba tab iyo xeelad kasta oo ay maagan yihiin kooxaha nabaddiidka a ayaa intaasi lagu sii darayxaaasnodinastoaydenedaahica annago cidna duulan kuma nihin waxaana difaac uga jirnaa in weerar ay nagu soo qaadaan dhinaca ciidamada s n m oo ay ku tilmaameen in duulan ay ku yihiin dhulkooda haddaba dhinaca kale garaad jaamac garaad cali oo ka mida garaadada hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah somalilan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in aysan macquul ahayn xilligan in wax wadahadal ah ay la furaan somalilan isla markaana somalilan dhagar ay u maleegayso dadka deegaanka isaga oo yidhi ingiriiska idinma dhalin idinna ma qabin dhul dad ay leeyihiin iinma siinin ee guryihiina aada sidoo kale waxa uu yidhi haddii ay timaado oo ay ugu qasabto inaan furinta dagaalka galo oo qoriyga qaato diyaar baan u ahay si aan dadkayga dhulkayga uga difaacdo waxaana garaadka uu sheegay in la joogo xilligii ay dhulkooda ka sifeyn lahaayeen s n m guud ahaan dadka deegaanka hadalladan kulkulul ee hawada laysku marsiinayo waxay kusoo aadayaan xili ay muuqato in waayadii aynu kasoo gudubnay dowlada etoobiya ay waday dhaqdhaqaaq xoogan oo nabadgelyo lagu abuurayo بار لبان كالسومالي لان عبرساء قليف يوفدي وهو قامينا يوو كبحي لاس عانوت ايا قاري اديس اوضا سيدو كلي وفود كب سعوتي لان عالسومالي لان و سياسيين تا معارض كاركود او بدن ايا وحي اسكحا ديريان اديس اوضا سي ارنتن حلو قارو لكن حدي تاني اي سومالي لان شاكتي وحال لغا عبسي قبام ان جي سياشا جبهد اس اس سي اي جواب كو هبون كبحيان كاني وا كتاب كي هاي وا لدون يقف كستو مسلمة انو بارتو وا كتاب كعدين بوس aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato in kastood ka xifdsan tahay ayaaay ku eg tahay gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato qur-aanka kariimka ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso waxaan kuu hayaa maxadka tartiilul qur-aan online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo islamarkaana uu hab onlayno ku barto qur-aanka kariimka waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka waana maxad kuu furan afar iyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigaya barashada qur-aanka kariimka برشدة آخر سكي هي جادة لوقا عربية برشدة أفكينا صومالية إيو برشدة علومتا شريعة الإسلام كا سيدا كتبتا تفسير كا كل والدين تلا برايا إسلام مركان لغا صحية التحيات كا صلاة يا آية كرسي دا. والد هادا كفاي هادا ترتيل القرآن أونلاين أو أه دوكسي فعوين أو أي أه سند إنتبيان ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteennu waa inaynu ul hore ula xidhiinno maxadka tartiil qur-aan online al-shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay nin halis ah oo soo bandhigay qorshola yaab leh oo dadka uu ku leyn jiray dhaktarna iska dhigi jiray islamarkaana sheegay inuu kooxdaasi ka tirsanaa waxayna sheegeen in kooxdan haba yaraatee aysan wax lug ah ku lahayn ninkaasi oo uusan ka tirsanayn ninkan oo kasoo muuqday barnaamijka gungaar ayaa waxa uu isticmaali jiray xeeladaha ugu halista badnaa ee qof shabaaba muqdisho uu ku isticmaalo waxaana lagu magacaabaa maxamed cabdinuur jiirow dhagtr fanax waadilaa barnaamijkan ku qirtay dhagarrobadan

جيرو هاجر ايه دولة دا صوبا لكتاي او سن كمي دهين كوح ولي جيس نا كمي نيكان دكتور فنح ولي جيس صوما مارين كمانا ميد نقون ايه دا مادا قرصوان ايه كوا موقضا ايه كوح دا انت باق يويري داكتر فنح ايا واحا لغا سو قبتاي مقالا دا بلد وينا ايه قبل إيه كهيران إيه انتي ايه سعوتي دورا شادي مورا كبادان داليسي وحونا انت إيه او لغا سيداي ورباهين تا دولة دا كو صوبا لكي دمان abuura oo ka holgali jiray cisbitaalka muqdisho sidoo kale waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo xooga dalka ka haysta darajooyin ben abuura magaalada muqdishona uu ku dhex mari jiray hanaanka dadka loo dilo iyo meelaha ugu daran ee laga togto qofka ayuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey isaga oo yiri waxaan isku dayay xitaa inaan khaarijiyo mukhtaar robo cali abuumansuur haseaate iyoma suuragelin waxaana muuqanaysaa in ninkan halista badan dowladda federaalk soomaaliya sababta ay u wareysatay ay tahay in xog dheeraada shacabka ay siiyaan madaxweyne assan hek maxamuud ayaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq aada culus magaalada asmara ee caasimada dalka eritrea madaxweyne xasan oo booqasho rasmi ah halkaasi ku jooga ayaa waxa uu la fariistay dhigiisa dalkaasi asias afwarki oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xoojinta labada dhinac xiriirkooda booqashada madaxweynaha ee asmara waxay qeyb ka tahay siyaasada cusub ee soomaaliya taasi oo ku salaysan xiriir wanaagsan oo iskaashi ah oo lala yeesho dalalka dariska gobolka intiisa kalena lasii xoojiyo iyadoo eritrea madaxweyne xasan sheekh maxamuud intii bannaanka u joogay uu u arkayay dal wax macna ah aan u lahayn soomaaliya in xiriir ay la samaysato bangiga dhexe ee soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray tallaabadii shalay xiisada abuurtay ee muqdisho ka dhacday kadib dadkii degnaa bangaariyada oo laga barakiciyey waxa uu sheegay bangiga in tallaabadaas kadib ay si buuxda oo la wareegeen dhulka iyo guryihii uu lahaa bangiga dhexe ee degmada wadajir maanta oo ay taariikhdu ku astaysnayd maars bangiga dhexe ee somaaliya wuxuu si sharci ah ula soo wareegay dhulka iyo guryaha bangiga bangariyo ee ku yaala degmada wadajir gaar ahaan xaafadda buulxubey ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka qoraalka kasoo baxay bangiga dhexe ayaa sidoo kale lagu difaacay qaabkii loo maray beenaynta guryahaas oo dadka qaar ay beeniyeen in bangiga uu leeyahay islamarkaana dokumeentiyo ay u samaysteen arrintan ayaa dood culus ka dhex abuurtay baraha bulshada waxaana lagu tilmaamay in dowladdii la doonayay in shacabka ay difaacdo ay boobayso hase ahaatee dadkii halkaasi laga barakiciyey qaar badan oo ka mid a waxay sheegeen inaysan awood u lahayn in ay guryo kristaan amma gura kale ay degaan guud ahaan waa nagay intaad tabinteenaa barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doonno nabadgelyo